halkan waa magaalada Garissa gaar ahaan waxaan joognaa suuq weyn ee caanka loo yaqaan suuq Mugdi sidaad aragtaan ba halkan waa wadadii weyneed ee Kismaayo Road afafka hore ee laga soo galay suuq Mugdi ee lagu gudbay dhanka iyo suuqa gudahiisa halkan waxaa ku ganacsanayay dumar badan oo danyar ah oo wixii ay ka helaan ay isla markaasi ku biilanayeen reerahooda iyo ilmahooda geesta kale waxaa jira ganacsato kale iyagana suuqa ku ganacsado oo u arka dhib dadka ku ganacsanaya banaankan oo ay leeyihiin waxa ay isla markaasi ay bloggereenayaan ama ay xireen wadadii suuqa loo mari lahaa isla markaana haddii ay imaato ama dab uu ka dhaco ama dhibaato ay ka dhacdo meel la marama laha sida ay tahayba laakiinse dadka danyarta ee meesha ku ganacsanaya hooyooyinka ee ilmaha ku korsanayo iyaga biil ayay ka raadsadaan waxaana wareysan doonaa qaar ka mid ah dadkii ay dhibaatada soo gaartay si aan dareenkooda aan u aragno sidoo kale geesta kalena waan wareysan doonaa iyaguna dowladda iyo sababta ay u burburinayaan dadka meeshan ku ganacsanayo bal haddii aan u tago qaar ka mid ah hooyooyinka meesha ku ganacsaday ee laga burburiyey السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق وبلوغ عبد الله أنا كوحانا دادك الرئيوال قف وقرافة دا عصوان هستيدا كجيري انتا سو سنان وان كو قنع سنين هادا دبوين با نسو غاري حالي وحي كبلا واتو دباتا وين ان اد داوع وين با ماشا كموخدا أنا كنانا ايا فياسي ان دادك قانان الما كو كور سنين دولنا وحبك مرات سنو marka ay noo soo dangashana waan u dangudnaa haddana dib weyn baa meesha ka dhacay maanta nyaanyada iyo fayaasiga aan dadka ka qaadno oraxaan la fadhinaa oraxdii haddana noogula sii goodini hayaa marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inaa tafadal tafadal inay meesha noo daasa anaga waa tahay qasaare intee le'eg baa idin soo gaaray burburkan hadda ugu dambeeyay anaga mar waxaa jirta oo nala dhehe meeshan waa nila goyna waana nila cabira dowladda waa inoo imaata waa nala cabire tadawa fuud iyo sideed fuud baa naga go'de ninka garoofada lahayna wuu noo ogolaade halihii loo soo hareen baan raal iyo bar ku noqonne halihii baan iska degne haddana halay 11 iyo bar laba nin oo ordaayna maana soo galeen waxay nagu dheheen waxaa la rabaa inaad alaabtiina guratiin halka meel aan u guranana ilaahay baa nagu og meel aan haasan oo u guranaynana malaha hadda alaabti waan xalay 2 saac meeshan ku gaarnay oon tunkayn ku aruurinay waqtigi baatigi iyo baawgii oon silxumo ku dhisanna oon iska bujisan lahayn waa nagala soo gaarsiiyey waa nala burburiyey waxaa jirto degniin horey liidiin siiyey oo liidin leeyahay meesha alaabtiina kararta marka degniintaas muddo intee la-eg baa liidin siiyey ma hal maalin ma bil baa liidin siiyey ma sanad baa liidin siiyey waan kala sii ahayn dadka wadada weyn haasto noostii soonka intii ka hore la siiyey markii la siiyey soon intii ka hore waa degniin bay sii qabeen hataa masaajidka waa laga cilaamiyey inta Kismaayo Road ku fadhido inay kacdo way sii diyaarsan laakiin inta ka go'an oo barka suuq Mugdi yar jirto annaka degniin ma laheen idinka meeshan ku ganacsanaya inkastoo wada ay tahay oo iyaguba gar ay ku leeyihiin wadadii la maraya ayay dadkan fadhiisanayaan ma jirtaa xal kale oo idin la imaadeen idin leeyihiin maadaama ay danti meeshan idin fadhiisiisay waxaan idin haynaa xal kale meel kalaan idin haynaa meel baa idin dhiseenaa xal ama waxa la yiraahdo in ay idin la tashtaan oo kulligiin liidiin yeero oo xal guud laga gaaro arrin noocaas oo kale ma idin dhexmartay idinka iyo dadka meeshan burburinaya maya mana dhexmarin marka anaga arintaas ama sugayno oo u fadhina inay ama meel nagu aruuriyaan ama waxaan ku guurno ama deema iskaaga bixino inay dowladda sharafta leh ay wax naga siiso ma dhicin xalay waxaa dhacda un inay nala burburiyo burburkana hadda anaga khasaare xoog leh baa meesha naga soo gaarta hadda oraxaana fadhinaa oraxdii ama raalliyo barkuna haddii nala daayni lahay marka arrintan kadis bay idinku noqotay kadis baa inagu noqotay arrintan waxayna kadis noogu noqotay dadka waa la kala saaray dadkii la kala saaray oo noostiida haastay wuu diyaarsanay laakiin dadkayna dambe oo noostiisna nala siinin xalay khasaaradaas amaana gaartaa magacaaga magacayga waa hodan oo ka mid ah ganacsatada reer suuq Mugdi
shalaysan u istaagnay ilaa hadda waan taaganahay cabashada aan dirsanayna waxa way waxaan wada eedeynaya oo eeda dusha ka saaraya dhammaan siyaasiinta Garissa County laga soo doorto man eedeyn karo gafana kale sababtoo ah anaga waxaan soo dooranay hadaan oo ganacsatadi lix codan soo dooranay shan cod madaxweynaha xagga inooga dhig waxaan soo dooranay uma reebo aan rabno dumarka inay u doodo waxa ganacsanayo waxa dhibaatada marayso soo dumar ma aha soo MCAL ma jiraan aan soo dooranay soo aadan bare muu nagu dardaarmina ninkii meeja deeqow ah aniga ma eedeynaayo nadiif kale waxaa eedeynaya oo eedeynta dusha ka saaraya dhimaan siyaasiinta nooma nahayaan annaga haddaanoo ganacsatada gaar ahaan hooyooyinka ku sugan Garissa County waxaan nahay dhibaato badan aan haysataa dhibaatadaasoo ka mid ah annaga waan rabnaa wadda maba diidanin dhibaatada na haysato waxaa way mar walba hantideeni afka dhulka loo gelinaya mar walba noolama naxariisanayo mar walba codahana laga rabaa xaalay wixii nagu dhaca annagoo wad meeshi taagan oo alaabteenna baxsanin baa alaabta dharka waxoo dhan dam loo siiyey meel noolama geynay dumistii mawa fiicno waxaa fiican way fiican tahay aana la dumiyabo inana la dhaho meeshan daga ama lacagaha nooya business ku samaysta niyow lacaga deemal dadka business u dhexeeya deemala la soo qaaday nimani deenta naga dhexaysa shalay qoortay ay qabsadeen hooyaday waxay dhahayaan suuq waad ka baxday suuqaada waa la dudumiyey calaa kulli xaal siyaasiinta Garissa County oo gafana uu weyn yahay oo aadan bare yahay oo MCA-sha oo uma reebta inay macalsana taha inay dhibaatadan Garissa County ku jirto ay naga saaraan haddaan nahay haweenka ku sugan suuq mugdina aad baan u cabanayna aad baanan ooga bismillah magacayga waa Ceeblo Cumar waxaan joogaa Garissa siwa alwaqaf iyo gorfada cusub dhexdeeda waxaan ahay maamooyinka ka ganacsadaan qudaarta waxaan ahay maamooyinka iska dhibaateysan saad ogtihiin calool soomaali waxay tiri calool dhargan calool baahan ma ogto gafanaha sharaftana waxaan ka codsanayaa annaga shalay annagaa dooranne oo heerkaas ay marhayaan annagaa gaarsiinsiinna kuuraha inaa gaarsiiyey intaa kadib meeshan waxaa lagu garayaa agoon iyo agoon waka aniga hadda haddaan iska soo qaaday lix cunug oo caruur agooma haysta wax kalena u maqan qudaartaas ilaahay kale u maqanto marka dowladda markastana wayna dudumiyaan saanay noo galaan hadda meeshan xalay waa la galay silacana loo dumiyey wax laga qaban karana ma laha hadday rabaan wadda inay dhisaan hadday rabaan inaan waddada ka kacno annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel loo diyaariyaan oo noola dhiso meel oo nala dhaho inta ku ganacsada meesha waa waddee ka kaca ma ahe annagoo meelna nala siinin oraxdan iska fadhinno oraxdan baabka saan ku dhisannaba ilaahay og markasta inayna dumiyaan oo jaafow nagula daro oo ilmaha aan korsanaynana dal laga gelin suurtagal ma noqonayso magaalada xaaladeeda aaday u kacsan tahay dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa sidan hanoo soo dhaamaan meel hanoo dhisaan waddada haddaan ka kacayno meel jida oon ku furno hana siiyaan annag lacag kama rabno waxbana ma siiyaan laakiin meeshaan ku ganacsan lahayn hana tusaan dowladda ayna sharafta badan waxaan ka codsanaynaa horta way salaaman tahay salaan kadib waxaan ka codsanaynaa dowladda ayna sharafta badan maalin iyo habeen walaalaha annaga kuwa MB-da ah kuwa kansalaha ah naagaha wameen reebka ah maanta waxaan codsanaynaa gafanahan maalintuu soo galay toddoba beri isoon joogin buu farta noogu meedaaray maanta iyo maalintuu soo galay inta u dhacaysa dhib waxaan ahayna lama ana kulmin saas ay tahay aana weli ku bushinaynan walaalka annaga nadiif jaamac waxaan ka codsanaynaa asaga kali uus ahaan meeshaan degi lahayn oon ku kala badbaadi lahayn inuu na siiyo uuna tuso ayaan u baahanna uma ana noqonin waddanka dadaan u dhalanin ma nihin annaga ma nihin annaga dadaan sharci lahayn ma nihin annaga ma nihin annaga soo galata isa gara waayeen ma nihin annaga waxaan u baahannahay oona ku codsanahayna gafanaha MB-ga kansalaha wameen reebka dhammaantood macal culummadanada sharafta badan waxaan ka codsanaynaa meel aan degno oo nalagu yaqaana oon dhibkan iyo jabkan iyo hoogan iyo ba'an aan kaga kabanno annaga yaan ooga baahanahay saaka markuu waaga baryay suuqan soo aadnay marka waxaan u imaanay suuqii oo la dudumiyey marka aad baan ooga xunnahay inay dowladda markastaba hadda waa markii labaad oo suuqan la dumiyo oo shacabkan masaakiinta dhib loo geysto waxaa dumitaankan ka horreeyay dumitaan hore
oo maalinkii doorashada laga soo baxay kadib in suuqa la dumiyay dawladda markay dumiyseenay shaqo ay ka qabanno hadana ay iskaga tagtay hadana waa markii labaad marka arintan ayada soo noqonaysa aad baan ugu xunnahay waxaan leenahay dawladda shacabkiina u naxariista dadka halo tura danyarta ah hadii suuqa la duminayo oo la dhisayo dadka raali bay ku yihiin laakiin waxa loo baahan yahay suuqa markii la dumiyay in shaqada la sii wado hada saaka waa ugu bariyay dadkii hadana waxa arkaysaa wax shaqo meesha laga sii qabto laga sii waday malahan oo dadkii dumiyeen way ka maqan yihiin marka shaqadan ayada ee dumitaanka iyo wadada la bixiyo waan fiican tahay in suuqa wada loo bixiyo maadaama waqti kasta suuqa uu gubto la leeyahay markaas gaaridii dabdabiska meel ay kasoo galaan bay leeyihiin in la dumiyo suuqa nidaamiyo waan rabnaa laakiin shacabka ha loo turo shaqada markii la dumiyayna ha dadka loo sii sheego markii loo sii sheegay kadib oo shaqada la dumiyayna haddana ha la qabto oo ismiidkii iyo dhismadii ha lagu bilaabo waxaan ahay dhalinyarada Gaariso khaasatan meeshan ka shaqaysato mar walbana waxaan ahay xog ogaalan haynaa meeshan waxa ka dhaco iyo nidaam darrada suuqa haysato suuqmudda khaasatan gudaha waxaan u maleeyaa hadda saddex jeer suuqa gubtay hal mar oo wada la helo oo la baxay intii la soo galay wadadaas iyada laga dumiyay ma lahan haddana isla meeshii iyadaheed la taagan yahay waxaan taagannahay maamooyinkan aad arkaysid waa dad ganacsada ah ilmo agoomaa qaarkood haystaan aaba ka dhintay school fees laga rabaa dugsigiya la rabaa wax la cuno la rabaa dowlad shaqo kuma haystaan maamooyinkan arkaysa meesha balaan maamooyinkan waa muruqmaal waaye meeshaas wixii loogu gato boqolkii shan iyo labada boqol halkan ka helaan ay la tagaan gurigooda ay caruurtooda la cunaan dowladna warka ma hayso aniga waxaan kuu sheegi lahaa walaal maadaama weriye tahay meeshan aad u imaatay inaad xogteeda ogaato meeshan meel la hagaajin karo ma aho habeen iyo dharaar waa la dumiyaa sidaa looga tagaa maamooyinka way ku khasaareen habeenkaas iyada ah waxayna uga soo noqdeen maamooyinka suuqa ku soo noqdeen waxa waxba la hagaajin meeshooda ka bilowdaan khasaarta labaatii dumiski ma ogiyi mid labaad ay u galaan haddana inay dhisaan ayay haddana maalgeliyaan shilimi yar ay xaafad ay ku haystaan caruurtooday kurisan lahayeen waxaan u maleeya marka waa markii saddexaad dadka waxaa fiican maalaa ku jiraa meeshii maamooyinkii shalay subaxii say u fadhiisteen meeshan laba iyo toban saac imaadeen kuwa kalena waxay imaadeen koob iyo toban saac iyo bar ay meeshan imaadeen xalay shan saac iyo bar ay ka tagay lix saac sideed saac habeenima maala jooga meeshan sagaal saaca laga tagay habeenima meeshan waxaana keenay dowladda oon information wax la dhahay bixinin informationkeedu iska noqdo wax local ah dadkii digniin baa la siiyey ee le waa loo imaaday qaar baa bisha ramadaan loo imaaday qaarna shalay loo imaaday marka dadkaasi adi inta aad war ka hayso miyay jirtaa wax loo sheegay oo beddelkeeda la siinayo dadkan dadkaas ayaga ah dowlad sideedaba waxaa la rabaa inay hal go'aan yeelato ma ahan dowlad inay had taariikh mar dhowr taariikhdan ay dhahdo from ramadaan hortiisa ilaa hadda la sheegayay marka the exactly date in la siiyo dadkan ayaga shacabka oo meesha wax ku ganacsanayo the exactly time haddaan loo imaado la tashade ayaa fiican xalay meesha annagaa saacdaynayna qaarkoodo qaarkoodo annagaa saacdaynayna oo la qabanayna alaabtoodii may seexana qaarkood hurdi ma qabanin stress iyo waxay ka qaadeen dhibaatoy meeshan ka qaadeen nin walba xalan looma hayo halaan kuu sheegayaa nin allaala ninkii meeshan duminahayo accountuu leeyahay uu dowladda ku leeyahay oo lacag uga soo dhicaysaa uu mishaara ku qaadanayaa shacabkan mishaar ay qaadanaya male mishaarkood halkaas ka soo baxa maamooyinka waxay la imaanay ka qaataanaa